برنامجكan wuxuu qusayaa maanta xilka qaadista ama mooshinka laga keenay wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ninka ugu qaabilsan Xasan Gurgurt dilkii ugaaska beesha macluweyne oo wax badan ka soo noqdeen hadalkii Xasan Gurgurt ee ahaa dalkii waa laga qabsaday duulanka Gurgurt uu ku soo qaaday shucuubta Confred barnaamijkan intaas ayuu qusayaa sheergareya hal isgaarsiiye baydna Allaah alkariim kow waxaynu ku bilaabaynaa ninka layaada axmed macalin faqi wasiirka ninka ugu magacaaban xasan gurgurte oo aan wax khibrada u lahayn wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya hadal dhaqaas ka tuurayo baasaboorada diblomaasiyadda gadanayo sharayna dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo iyo qabyaalad ku yimid kursigaas dadkana rood moodan u noqonaya siyaasiinta qofkii noocaas oo kale u hadla inuu dalacaad helayo waxna noqonay kadib markay arkeen xildhibaanada qaranka soomaaliyeed weliba guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga soomaaliya markay arkeen xilgudushalaanta ku dhacmataqaanaa uu wado ama hayso ninka la yidhahdo axmed macalin faqi waxay garwaaqsadeen in saacaddan maadaama ay tahay wasaaradda arrimaha dibadda muraayadda ummadda soomaaliyeed laga soo gelayo ama hay-adda ugu muhiimsan ama wasaaradda ugu muhiimsan in qof xilka gudan kara aqoonteedina leh aqoon-yahanno fara badan oo ka hadla arrinkaasi waxay caddeeyeen in uusan marnaba u qalmin inuu jagadaasi hayn karo qof moryaan ah oo qabiilaysta ah oo dhaqan xun oon akhlaaq lahayn oo aan diin lahayn aaminsanne inuu noocaasi ku yimi sharana ciidamada qaranka soomaalida caayayay aflagaadeenayay arrintaasi marka waa bogaadinaynaa xildhibaanada qaranka soomaaliyeed waana soo dhoweynaynaa waxaan leenahay shaqo fiican ayaad qabateen horena u socdaan leenahay qodobkayga labaad qodobkaas tig baan saaray qodobkayga labaad oo aan ka hadlayo wuxuu yahay dilkii ugaaskii beesha macalaweyne raxmatullaahi calayhi wax badan ka soo noqdeen qaabkii ugaaska loo diray dablay ka tirsan hay-adda nisa oo gaari moota bajaaja watay tuutahana watay nisa ayaa waxay ku qarajiyeen suuqa xoolaha ee magaalada Luuq ugaaskii nabadoonkii aabihii nabadda ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Koonfureed ama ummadda gobolka gada degan ninkii ugu wanaagsanaa ee qaacidka ahaa ee ummadda nabadooda ka shaqeynayay ee ugaaska beesha macluweyne raxmatullaahi calayhi ay ku qaarajiyeen maxay tahay sababta loo qaarajiyey ugaaska waxaa soo wacay ninka la yidhaahdo Sanbalooshe Xasan Gurgurte iyo ninka la yidhaahdo wasiirka madaxaana furan ayaa soo waceen waxay ku yidhaahdeen shir jaraa'id qabo oo ka hadal idaacadda waxaadna tiraahdaa dalkii waa la qabsaday ciidamada soddonka nin ee beesha macluweyne ee aad aruurisay ee aad ku dartay xerada tababarka Luuq laga furay ma ogin annaga ayagaa ka sheekeynaya waxaas laga furay meesha waxaad tiraahdaa arrintaasi wax shaqo aan ku leeyahay malahan cadday idaacadda ka hadal kabacdina waa ku soo qaadaynaa oo waxaan ku keenaynaa magaalada Muqdisho ugaaskii wuxuu yidhi annagu ciidamada Itoobiya 1996 bay nala yimaadeen nalala joogeen wax dhib oo ku qabna malahan Yurkud bay joogaan magaalada anigu aan ka yimid Luuq bay joogaan wax dhib kuma qabno wax ciidan hore loo tababaray ma jiraan anigu nin weyn mas'uul aan ahay arrintan ma qaadi karo okay maxaynu samaynaa bay dhahdeen si beesha Reer Xasan ee hadda ka hor ayaan dhawaatay ugaaska markay direen Reer Xasan iyo macluweyne ama Reer Yuusuf iyo macluweyne markay dagaalameen oo nabadda doorkii nabadda uga qaatay ugaaska ayaa waxaa la yiraahdaa ugaaska hal la dilo hal la yiraahdaa Reer Xasan baa dilay Reer Yuusuf baa dilay hal la yiraahdo dabadeed marka hay-adda nisa shaqadeedii bay qabsatay laba nin baa loo soo diray oo mooto bajaaj wato halkaasaa ugaaska lagu diray ugaaska sababta loo dilay waxay cambaaray dowladda Itoobiya asaguna waa diiday halka waxaa laga helay ugaaskii ninka ku magacaawnaa sheeganay ugaaska Mareexaan ee hadda fila Muqdisho ku xiran ee xamar jooga Faratag gacanta u geliyay Xasan Gurgurte oo asaguna dambiyo fara badan dagaanka iyo beesha uu ka soo jeeday ka galay ninkaana halka uu beeshiisii iyo dagaankiisii iyo masaalixii dadkiisii u ogolaaday kuna shahiiday isagoo u dagaalamayo sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed beenna diiday inuu ku hadlo ilaahay aan naxariistaan leenahay annagana gadaashiina ilaahay nama fadnayo hadalkii Gurgurte ee ahaa dalkii waa laga qabsaday ceebay tacaal ceebay tacaal ceebay tacaal horta Xasan Gurgurte anigu waa idin sheegay faaliyowgiisa waa masay way keyo degaya wuxuu u sheegay ninka asaga xilka kaga dambayn doona xilka ka qaadi doono inuu yahay nin Mareexaan ah warkaasi faa'u dhigista maadaama dadkan kale aysan xilka ka qaadi karin dadkan kalena aysan la dagaalami karin wuxuu markaa culayska xalina baabi'i beesha Mareexaan baabi'i
واي وبيل سمعات كل أحلى سماري ذا وبيل سماري ذا أمسين تاي وبيش دارت كل قاطو وبيش دارت هو قيمة بدن وبيش عيد والبؤس سماري كرسوني أيكون قبته جامين تيده استافي بابي وفلوق يسيب أوش يا جواز أو مصيغة ها حسن قول قلت لك علاش حوس هاري إنه لدق على بيش من ريحان ضد عن مترين عن جين حل وضد كده حديث أبوه كده حلة أو لرادي ليه وهدم بيا كم قال يجفون كده هوسة إنه حلال ودبتو بوسس نكجب بده شتاس يا كيريس شد برتاعك وكلا عزيز قول قلت لك سعيد بيا هاي وعارفنا قدامي قبل كان كده هو مع عامر أحمد مدوبة عبد الله شبر واحد شغل اللي جبقي شغل اللي جبقي عبد الله شبر وحيد إثيوبيا وحيد من 1997 96 مرنا وحلي هاي ومرنا ولا عيني يا مرنا وحلي أنا قلت لك وحبك ما هي نورتين بيجت أنا وأنا قويمد مرنا وأمانة يا اسمك سعدي عبد الله سعدي أنت أنا ما أنت مال براء لك لغاتو يا أنت براء أبا هنتاي أنت أنا براء أبا هنتاي شمبر شباب شباب شمبر ها شباب شمبر أنت أنا براء أبا هنتاي ما أبا هنو براء كقادو توبت كان ده أحمد مدوبي يا الشباب نكلي يا حسن قلت وكب حي الشباب شنو بلو عدي وحاجه براءه وين تغاطى لكن هذه النترال لو ما نحن ولا انكروا لو ما نحن ولا انكروا حنا النترال ويدا ما انت وي ادكاتي ارمهاني وي ادكادين وانا ترادا ولا لها صاحبدا ولا لها اثيوبيا وانا ترادا فيلي هذا الكفير باش ولا فيلي ولا لها اثيوبيا وهي ابال بيدت كان كليه ولا لها اثيوبيا وانا ترادا صاحبدا وانا ترادا dawladda aan dariska nahay saaxiibada nahay nagala dhaxeysa iskaashiga la dagaalanka argagixisada waa inaad tiraada waa inaad saaxiibada tiraada ma ahan inaad tiraado Itoobiya way joogtay iyada dadka dagaalka ka dhaxeeyay luuq horin bay geysay waxaasi waa malaq malaq waayo no ma qaadanayno waxaan rabnaa inaad tiraado walaalaha saaxiibada ciidamada walaalaha nahay ee aan saaxiibada nahay ee dariska nahay waa inaad raacisaa ee dawladda walaalaha nahay ee Itoobiya waa inaad tiraada fili arintan waa arin waxa way lagu baraa qaadanayo waa inaad barnaanka iska dhigtaa ama aad raacdo fariiqul fil masri waa inaad raacdaa masar waa inaad raacdaa laakiin been way dhamaatay ma shaqeynayso ku dhex noolaasho ma shaqeynayso ku munaafaqadeen ma shaqeynayso hebelo hebelo ma shaqeynayso hebelo hebelo kale ma shaqeynayso waxaa lama shaqeyn waxaan rabnaa baraa'aan rabnaa إن أترادو إذا ماذا أن ولا لها إن إثيوبيا إذا عاد جيبيا لقى ورشتي هذا دفاع قرنا نصف حرير عيد فيدي دفاع قرنا فيدي إذا عدر إذا عاد مهم هوي إذا عدر إذا عاد مهم هوي لا ما بقوله كنا قدام ولا عيد لا ما تكون ولا يجت اللي فيدي إذا عدى مر أحمد هو مل بالجلسة إذا عاد ير أو مسكين أو المسكين وهو باق أقول أو أنا عدة كحرنين باق ورشتي لكن وقتو ما تتاكلوا بشارة الله بشارة ما أقول عليه نعم وإن أترادا إذا ماذا أين ولا لها النهي درس كان هاي نقرا دحيس اسكاشيغا عالميغا ان لا دغالنكي ارغغيسدا عبد الله ارغلا سوخليس ميش الملي وا ان ادبرا قاتا وي افر لا تصعب ان هيستا ان هادلكا اسكا سخدو تراهدو عيدمدا ان ولالها نحي ان درس كان نحي ان صاحيبدا نحي اي نغا دحايسو لا دغالنكا ارغغيسدا marka hadays Ethiopia kirim dhis وانا ترى اذا ما صاحب هذا النهي اي ولا لها النهي اي لا اثيوبيا وانا ترى درس كان النهي انا راح اسوي كدنقك حتى هذا انت سمين او كلو تغيسا مثلا واحد لو فيري حسن قرقورتي اي فقي او شرع لنا هي عيدان كغدا لغا كينا وا مريحان وا لا دغالمينا وا قبيل غرغر وا مريحان هربعد وا مريحان دوفان وا مريحان هبل وا مريحان وحا كو هي اي حسن غرغورتي كو هي مساجد كشعل نور نغ سو هباريا مع النور اي كدغالمي عيتمي اي قبيل هان نو هي في نو لا دغالمي اي حمر انه كايس كلنا لها اي ما جلي كرنا ودنيت مره كقادرين فيري نيكي هذا كور معلقة الدين تدن تيدي محيك أوكتاي دقو نمدا حسن قرب قرب تدن تيدي محيك أوكتاي نكا دن تيدي محيك أوكتاي أنا فقه مياه مركب أنت ديكرا وسارتا الرماها الدمدا أيها اندفاع أيها قرنكا مركا ساحا حكو حكسو هالله من مجرتين وهو اللي دادو أبوك العوالي في دلك الدر قرنكا يو دفاع أيها اللغة هيا اللقبان شاجوس بساس بساس نلاي بعدنا تهي أولا بساس بوأها أيضا بساس بيهيد دتك هذا الرع تتكاغ درين كود الرع
dadkaaga la dareen noqo hadaadan la dareen noqonin noo wadaniyad xasan gurgurta u jirayniyo meeshaan laba rab waxaa ka sheekeynayso ina baalkiyow ila cawaalow qaad baad qandaraas ku qaadata been ah haddana waxaad rabtaa inaad annaga naga gado fiqiga shalana lahaa ciidamada qalabka side ee soomaaliyeed ina farmaajaa keenay waa umreexaan waa gadaal laga keenay nalahaa firi adiga annaga ma noo neutral gelin kartid meeshaan way dhammaatay meeshan qofka fariiq qabiilkan hawyaha liyaada ee masar soo kaxaystay ee fiqi iyo shalan qarankii soomaaliya qabyaaladda ka doortay aaminsanne inay qabiilka u helaan meesha haddii qabiil annagu waxaan aaminsannahay inay shalay naga sheegteen caasimadii qaranka dowladnimada noogu hanjabeen geel qasheen ee yidhahda 91 baa loo laabanayaa wax isugu kaaya jiro oo ilaahay untay ma jiraan annaga marka nimankaas hadda raxweynta ee halkaa ka dagaalamayo nimankaas raxweynta ee halkaa ka dirirayo ee mujaahidiinta ee soomaali difaacayo unbaan hadda la jiraynaa mahee annagu dowladda baribaba ka nahaybo adu hadda xildhibaana ku leedahay ku taallaa annagu waa xildhibaan oo dowladda federaalka ku leenahay ma jiro wax wasaroon ku leenahay ma jirto waayo waa kuu caddaynaya xildhibaanada mudugka yimidna waxa waaye ayagaas ku haystay ariga ahay xildhibaanka u dambeeyo ka tirtamay meesha layaa maxay ahayd dhusmareeb qoorqoor ergada waxaa dooratay xildhibaanka aru beesha ka soo jeeda ugu raaceed waxaa dooratay erga saleebaane